halka warkaas idinkaga imaanayo daawadayaal waa tv-ga somali cable xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho iminkana akhbaaraadkii caalamka dowladda maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in diyaarado milatari ay ka iibisay dowladda kenya sida ay shaaciyeen wargeysyada ka soo baxa dalka kenya dowladda kenya ayaa carabowday in diyaarada dagaal ay ka soo iibsatay dowladda maraykanka waxaana diyaaradahan la filayaa in dhowaan ay gaaraan dalka kenya si ay u adeegsadaan ciidamada cirka ee dalkaasi war-saxaafadeed shalay ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka kenya ayaa lagu sheegay in lix diyaaradood oo nooca helicopteriska loona yaqaano jobriska ay ka soo iibsatay dalka maraykanka diyaaradahan ayaa qayb ka ah agabyo milatari oo dowladda kenya ay horay uga soo iibsatay dowladda maraykanka war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda difaaca ee kenya ayaana lagu sheegay in diyaaradahan cusub marka ay kenya soo gaaraan loo adeegsan doono dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab shirkadda samaysa diyaaradahaasi oo la yidhaahdo lin titron ayaa sheegtay in diyaaradahan kenya ay gaari doonaan dhowaan marka kenya loo tababaro duulayaasha diyaaradaha iyo shaqaalaha kale ee laga maarmaan ku ah diyaaradahaasi dowladda kenya ayaa dhowaan waxa ay waday dadaallo xooggan oo ay ku helayso diyaaradaha dagaalka ee dalka maraykanka iyadoona la sheegayo in malaayiin lacag ah ay ku bixisay diyaaradahaasi si ay ula dagaalamaan ururo ay ka mid yihiin al-shabaab waa hagaag iminkana masar wararka ka imaanaya dalka masar ayaa sheegaya in dibadbaxyo rabshado wata ay weli ka socdaan magaalooyin dhowr oo ka tirsan waddankaasi ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada qaahira ee caasimadda dalka masar waxaa weli ka socda magaaladaasi dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi cabdilfataax al-siisi kumanaan dada ayaa isugu soo baxay fagaaraha caanka ee la yidhaahdo taxriir square ciidamada booliska dalka masar ayaana la sheegayaa inay kala eryeen dadkii dibadbaxa dhigayay waxaana ciidamada lagu soo warramayaa inay adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala ceeriyaan dibadbaxyaasha mudaaharaadyaasha ayaa dalbanaya inuu iscasilo madaxweyne cabdilfataax al-siisi iyagoona ku eedeeyey arrimo ay ka mid yihiin musuqmaasuq iyo weliba ku takrifal awoodeed dibadbaxyo kale ayaana iyaguna lagu soo warramayaa inay weli ka socdaan magaalooyin dhowr oo ka tirsan dalka masar dalka masar ayaa sannadii 2011-kii waxaa ka bilowday dibadbaxyo ballaaran oo laga soo horjeeday madaxweynihii hore ee dalka masar maxamed xusni mubaarak taasi oo gudambayntii xilka looga tuuray 2013-kii waxaana 2013-kii waddankaasi afgami militari xilka looga tuuray sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyey oo hab dimuqraadiya lagu soo doortay allah u naxariiste maxamed mursi kaasi oo aakhirkii ku dhintay xabsi ku yaalla dalka masar